aynu ku bilownay madaxweynaha muddo-xileedkiisoo dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayaan dufcada saddexaad ee leyla saraakiil iyo dufcadii afraad ee leyla saraakiil xigeena ee ciidan ka tirsan xoogga dalka soomaaliya oo tababar ku qaadanaya muddo bilooyina dugsiga tababarka ciidamada turkisom ee wadada jasiira ku yaalla. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta tababarka u dhammaaday ayaa soo bandhigay dhowlatus iyo gaadakacyaar ay u riyaaqeen madaxda ka qayb gashay munaasabadda oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Tirada turkisom ama xerada turkisom oo ay dhisay dowladda turkiga ayaa waxaa muddooyinkii dambe ay soo saaraysay ciidan iyo saraakiil aad u fara badan, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ciidamadan oo ka tirsan kuwa xoogga waddanka. Wararka naga soo gaaraya degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, si gaara xaafadda Juungal, waxay sheegayaan in daqiiqado ka hor xaafaddaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalku waxa uu ka dhacay bartamaha suuqa Juungal. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidanka waaxda iyo ciidanka booliiska ee degmadaas. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku dhimatay isku dhacan, halka dhaawacuna uu intaa ka badan yahay. Isku dhacan ayaa salka ku haya lacaga laga qaado gawaarida keenta balka, halka waaxdu ay sheegtay inay iyadu qaadayso lacagta, oy booliiskuna sheegeen kuna doodayaan inay lacagtan iyagu qaadayaan, sidaasna uu dagaalku ku bilowday. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inta badan waxaa ka dhaca dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdooda. Qaar ka mid ah ciyaartoydii ku geeriyootay qarax shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta magaaladaas lagu aasay. Sidoo kale, qaar ka mid dadkii ku dhaawacmay ayaa magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu aasay Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf oo ka mid ahaa cayaartooyda kubadda cagta ee JCCI, kana mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii bahalnimada ee shalay gaarigooda loogu xiray cayaartooyda kubadda cagta ee JCCI, kaas oo shalay gelinkii dambe ka dhacay isgoyska golol aargada ee Kismaayo. Aaskan oo ka dhacay qabuuraha Baar Caleen ee Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, bahda cayaartooyda, ehelada marxuumka iyo saaxiibadiisa. Sidoo kale, xalay waxaa isla qabuuraha lagu aasay laba marxuum oo kale oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay, kuwaas oo lagu kala magacaabo Cabdifataax iyo sidoo kale darawalkii baska oo ay saarnaayeen. Cabdiwaaxid oo ka mid ahaa cayaartooyda kubadda cagta JCCI, xubnaha ugu firfircoon sidoo kalena ahaa daafaca JCCI, ayaa qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo aan goobta kula kulannay waxa ay ka sheekeeyeen qofka uu ahaa Cabdiwaaxid. Sidoo kale, waxa ay sheegeen inuu Cabdiwaaxid hooyadii keligii caruur ay ka haysatay. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf, hooyadii isaga keligaa la joogtay, gabar muxuu ahaaye la qabaa jirta, cid kale oo ay dhashay oo halka u jooga ma jira, isagaa noloshiisa iyo wixiisa u maarayn jiray, isagaa dad u ahaa, cid kale oo hadda ay haysatay ma jirin. Dadkii kale ay dhasheena dad lahaya hadda ma ah, waa dad meelo fogfog ku maqan. Muxuu ahaaye marka wiilku saasuu ahaa, dhallinyaradan isboortu ka mid ahaa, uu markii kalena waa iska xamaalan jiray dhulkiisu, iska shaqaysan jiray. Marka maamadiina hadda waa basteed oo hadda say noqon doonto ma naqaan. Wuxuu ahaa wiil yaroo dhallinyaro ah, hooyadii isaga haysatay isaga u xoojinayay, hooyadiina waa waayeen. Waxaa la dhalatay gabadh la qabo, ay walaalayihiin. Isaga masaalaadta u xamaalahaya meel xoog u ahaa, qolyaha isboortiga aana wuu ku jiray. Wax annagu aan ku ogeyn oo reer oo xaasi ma jiro, wax qarsoon ma ahaane. Marra qolyaha ciyaartooda isboortigu ka tirsan la ciyaar jiray, marra iyadu u xamaal jiray, gurigaa kareeda jiray, nolosheeda isaga maarayn jiray oo u joogay. Waxaan leenahay sabir iimaan Allah ka siiyo, jannada in Allah geeyo, wixii kale is yaqaanaan islaamka oo dhanna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo, isna Allah u naxariisto, wixii la dhintana Allah u naxariisto. Maxamed Yuusuf Macallin oo ahaa saaxiibka gaarka ee Cabdiwaaxid oo dhankiisa goobta aan kula kulannay ayaa waxa uu si murugo leh uga hadlay geerida Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf, waxaana uu sheegay in Cabdiwaaxid uu ahaa bulshaawi, sidoo kalena ixtiraam iyo qadarin lahaa. Jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxa waaye nin dhallinyaro ah, bulshaawi ah, ku soo dhex koray deegaanka, habeen horaan isugaa dambeysa xafladaa ku kulanay, nin bulshaawi ahaa runtii. Markii lii sheegay geeridiisa aad aga xumaaday,
maantana inta waxa u joognaa in oo janaasadiisa ku tukanno qof walba 2 meter way sugeysaa intu waxaa leeyahay dembi uu ka galayna ha cafiyaan. Ugu dambeyntii waxaa goobta dhankiisa ehelka iyo asxaabta marxuumka tacsi u diray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Jubbaland Aways Maxamed Xuseen. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba Al-Shabaab ka hor istaagi karin horumarada cayaaraha. Anagoo ku hadlay afka dowladda Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen 3 habeen ee shalay ku geeriyooday qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan waxaan leeyahay dhammaanteen sabab iman ilaah nagu siiyo, waalidiintiina waxaan leenahay bedel qeerqaba ilaah nagu siiyo, inta dhaawac ahna waxaa alla subxaana wa tacaala kaga baryaynaa inuu ilaah caafimaad taamaa siiyo. Tan kale waxaan ku soo gabagabeynayaa dardaar mangaabo. Waxaan is leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan dhallinyarada Jubbaland ee Kismaayo jooga, qolyaha arxawlayaasha ah, waxay u soo jeesteen markan waa gumaadkii dhallinyaradii sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho loo qaaday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxan oo aad u liita maadaama xaaladooda caafimaad Kismaayo wax looga qaban waayey. Qaraxa shalay ka dhacay Kismaayo oo saameynta ugu badan ay ka soo gaartay cayaartooyda kubadda cagta ee JCCI ayaa waxaa si dareen leh uga falceliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN Kismaayo. Cabdimajiid, aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in muddo kooban gudahood ay ku soo afjari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Bariga Afrika. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya. Sida uu daabacay wargeyska The Tourism Monitor, xukuumadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dagaal cusub oo ka dhan ah dagaalamayaasha xagjiriinta ah ee ka dagaalama Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka Kenya ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa heli doona taageero muhiim ah oo ka imaanaysa dhinaca militariga Maraykanka, ka gadal markii dhowaantan uu qalinka ku duugay in ciidamo gaar ah oo la dagaalama Al-Shabaab loo diro dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, askartan ayaa la filayaa inay ku biiraan ciidamada Kenya ee ka hortaga garabka Al-Qaacida ee Bariga Afrika ee Al-Shabaab, kuwaas oo weli halis ku ah nabadda iyo amniga dalalka aan saaxiibada nahay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xukuumadda Washington. Howlgalka ciidamadeenna waxaan filaynaa in uu soo afjaro ama ugu yaraantii wax badan uu ka bedelo sida ay haatan wax yihiin, ayuu yiri sarkaal Amerikaana oo la hadlay warbaahinta. Haatan waxaa joogta ah weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayso gobollada Waqooyi Bari iyo xeebta Kenya, kuwaas oo aad u kordhay tan iyo bilowgii sanadkan, ayuu yiri sarkaal magaciisu ku soo koobay Joseph oo ka tirsan militariga Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu doonayay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab lagu wajaho qaab ka duwan farsamooyinkii hore oo ay ku wajihi jireen madaxdii isaga ka horreysay. Tiro dhowr mar ah oo laysugu yimid aqalka cad ee Maraykanka loogana arrinsanayay qaabka lagu wajahayo amaba loo soo afjari karo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka howlgala Kenya iyo Soomaaliya iyo meelo kale oo ka mid ah qaaradda Afrika, ayaa Maraykanka wakhti badan ku qaadatay. Haatanse Washington waxa uu muuqanayaa in la gaaray xilligii la fulin lahaa go'aamadii dhowaantan ka soo baxay Pentagonka Maraykanka ee ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada looga yeero. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay si firfircoon uga howlgalaan dhulka Soomaaliyeed ee Kenya ay maamusho iyo goobo kale oo ka mid ah dalka Kenya, halkaas oo weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ay markaasi ka geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana weeraradaasi ka dhasha burbur dhaqaale iyo mid nafeed duqeymaheeni dhinaca cirka ee lagu bartilmaameedsanayay. Hogaamiyaasha kooxaha xagjiriinta ah ayaa qasbay in si taxadar leh ay ugu dhaqdhaqaaqaan isla markaana ay baajiyaan hanjabaadyadoodii tirada badnaa, kuwaasoo mararka qaar ay si dhaba u fulin jireen, ayuu yiri sarkaal Amerikaan ah oo magiciisa aan la shaacin. Goobaha dowladda Maraykanka ay farta ku fiiqday isla markaana ay sheegtay inay ka ciribtiri doonto Al-Shabaab waxaa ka mid ah gobolka Soomaalida Waqooyi Bari ee Kenya ay maamusho Kenya Bonny iyo ismaamulka Lamu. Inta aanu dhammaanin sanadkan, ay doonayaan in halka ay ka ciribtiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Su'aasha la isweydiinayaase waxa ay tahay xukuumadda Washington ma ku guuleysan doontaa ciribtirka Al-Shabaab? Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda u shaqeeya laga mamnuucay
doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa deegaanka ka tirsan maamulkaasi. Wariyeena Saciid Xasan Faarax ayaa warkaan garow nooga soo diray. Warqad ka soo baxday gudiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa waxaa laga mamnuucay guud ahaanba inay ka qayb qaataan ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, taasi oo laga mamnuucay inay ka qayb qaataan doorashada qofka iyo codka ee dhowaan la filayo in ay ka dhacdo deegaanada Puntland. Warqadan oo ka soo baxday gudiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu yiri sida ku cad qodobka shanaad ee xeerka doorashada golayaasha deegaanka Puntland, dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo ciidamada waa ka mamnuuc inay ka qayb galaan tartanka golayaasha deegaanka haddii aysan ruqsayn shaqada ay dowladdu u hayaan 6 maalmood ka hor maalinta ay doorashadu dhacayso. Haddaba maadaama maalinta loo asteeyey doorashada hordhaca ah ee degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eel, taasi oo dhowaan ay diiwaangelintu ka dhacday 25-ka bisha inagu soo foodle ee bisha 10-aad 2021 inay ka dhacdo doorashada tijaabada ah ee golaha ee deegaanka ee degmooyinkaasi, shaqaalaha iyo ciidamada danaynaya in ay ku biiraan liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka ee ururada siyaasaddu soo gudbiyaan, waxaa laga rabaa inay iska soo casiraan shaqada ay dowladda u hayaan gudiga doorashooyinkana ay u soo gudbiyaan nuqul ay ku caddaynayaan inay iska casireen shaqadaasi. Ugu dambeyn 4-da 5-ka Agoosto 2021. Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib isaga soo baxay deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Mataban oo ay dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan beledweynka soo diray. ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayay ka waday deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Mataban iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta dib ugu soo baxay deegaanadii ay howlgallada ka wadeen, kuwaasoo intay ku guda jireen ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib markii ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab halkaasi ay ku wada dagaalameen. howlgalkaasi waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Axmed Inji, taliyaha guutada shanaad qaybta 27-aad ee ciidamada qalabka sida. howlgalkaasi oo socday muddo 7 ah oo ku sugnaayeen dhulka Buuraleyda oo waxaanay isoo fadhiyeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalo kooban inta howlgallada ay socdeen ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. howlgalka ay si wada jira u wadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qaybta 27-aad ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kadib markii maanta halkaasi iskaga soo baxeen, waxaana deegaanadii dib ula wareegay dagaalmayaasha Al-Shabaab. deegaanada ay ciidamada soo baneeyeen ayaa waxaa ka mid ah Oomaad, Laansaban iyo deegaano kale u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Mataban oo ka tirsan gobolka Hiiraan. dowladda Soomaaliya si gaar ah saraakiisha ciidamada xoogga qaybta 27-aad iyo maamulka gobolka Hiiraan weli wax waraa kama soo saarin sababta ugu soo baxeen deegaanadii ay kula dagaalmeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. waxaana 7 ka hor isla deegaanadan ka dhacay qarax gaari ah oo Al-Shabaab dhexdooda ku qarxay kadib markii ciidamada dowladda halkaasi ay la wareegeen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta kulmiye beledweyne. Cabdinuur, waa mahadsantahay. Haddii aan Puntland dib ugu laabanana wararka naga soo gaaraya magaalada Garoow, waxay sheegayaan in dab khasaaro badan dhaliyay maanta uu ka kacay warshad isbuunyada soo saarta oo magaalada Garoow ku taalla. wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan mar kale eegaya. halkan oo ah warshadda isbuunyada ee magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ayaa saaka abaaro 2 saac oo subaxnimo waxaa ka kacay dab dhaliyay khasaare badan oo isugu jira hantida sida warshadda oo dhammaanteed baaba'day iyo weliba sidoo kale 3 baabuur oo ahaa nooca warshadda loogu adeego oo waaraad iyo weliba isugu jira iyo gawaadhi kale oo markaasi ku baaba'ay. waxaa soo gaadhay dabdamiska baabuurta loo yaqaano ee damiya dabka, kuwaasoo ilaa goor dambe la tacaalayay sida ay dabkan u damin lahaayeen isla markaasina ay u badbaadin lahaayeen warshadda, iyadoo ugu dambeyntii ay baabuurtaasi dabdamiska ay waxba ka badbaadin kari waayeen. guud ahaanba ay warshadduna halkaasi ku baaba'day. sidoo kale dhammaanba shacabka magaalada Garoow iyo ciidamada kala duwan sida laamaha ammaanka sida booliska iyo weliba sidoo kale gaadiidka wadooyinka ayaa iyaguna soo booqday goobta, iyagoo kala hagayay gawaarida goobta soo galaysa sida booyadaha biyaha waday halkan ku daminaya dabkan saaka ka kacay warshadda iyo weliba sidoo kale ciidanka booliska
booliska oo ka celinayay dadka goobtan ee doonaya in ay markaas fiiriyaan iyo qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kale hadayno fiirino dhanka dawladda, waxa soo booqday duqa degmada Garowe Axmed Saciid Muuse Axmed Barre asagoo markaas kormeerayay balqaabka dabkan u dhacay, iyo waliba sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Tariyo ku xigeenka ayaa iyaguna halkan markaas soo gaaray warshadan ee saaka uu dabka kacay. Waxaa halkan ka warbixiyay ugu dambeyntii duqa degmada Garowe Axmed Saciid Muuse Axmed Barre isagoo sheegay dabkan qaabka u kacay iyo khasaaraha markaas ka soo gaaray isagoo ka warbixiyay. Halkan aan joogno waa warshadda Tabaarak oo maanta dabqabsaday. Dadaal badan ayaa la sameeyey dabdamiska dadweynaha magaalada Booyadaha. Kulli wixii la qaban karay waa la qabtay, cagafyo waa la keenay, weli dabkii lama xakamayn, lama dhammaystirin, inkastoo gacanta lagu hayo. Waxaan warshadda isticmaashaa qalab ololah oo maaragtay dabka qabsada. Qalabkaasaana ololay, gaadiid baa ku gubtay ilaa saddex gaari ah oo hadda gudaha ku gubtay ayaa jira. Wax kaloo alaab badan oo kaloo dhex taalayna way gubatay, welina gacanta lagu hayaa lamana xakamayn. Khatar badan baa laga baqayaa meelaha qaarkood. Waxaa ku jira qalabkii kiimikada laga sameynayey oo laga yaabo hadduu dabku gaaro inay sii qarxaan oo meelo kale sii gaaraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, welina dadaalkii waa lagu jiraa. Aad baa waxaan u mahadcelinayaa dabdamiska iyo dadweynaha iyo dadkii ka qayb qaatay iyo ciidanka booliska iyo walada korontada iyo dhammaan maaragtay ciddii hawshaas ka qayb qaadatay. Waa idinkaa ka mid tihiin oo ah inaad tabisaan sida ay wax u dhaceen. Aad iyo aad khasaarana feed ma jiro. Gaadiid iyo hanti weeye waxaa meesha ku gubtay. Warshaddii ka mid tahay oo ay ka mid yihiin qalabkii loo isticmaalayey oo ah ay ka mid yihiin qalabkii lasoo saaray isbuunyooyinka iyo wixii yaalay. Ilaahay waxaan rajaynayaa inta inuu nakaga keeyo. Haddaan maraan weydiiyey ninka kambaniga madaxda ka ah, waxa uu ii sheegay inay ka dhalatay warshaddii markii la istaaray dab ka dhashay. Marka intaasaa la ii sheegay. Sidoo kale shaqaalaha shirkadda Nexom oo iyaguna aan wax ka weydiinay baldabkan iyo waxa uu ka kacay iyo sida ay ula tacaaleen ayaa waxa ay noo sheegeen in ay ugu horeynba goortii uu dabka loo soo sheegay inuu markaas halkan ka kacay ay soo gaadheen, isla markaasna ay sheegeen inay korontada ka gooyeen, ugu dambeyntiina ay xakameyn kari waayeen dabkii gudaha ugu jiray kaasi oo warshadda inteedii badnayd baabiyey oo ay ku gubatay. Kani waa mid ka mid a shaqaalaha shirkadda Nexom ee magaalada Garowe ee korontada ka dhalisa magaalada Garowe, taasi oo uu ka warbixinayo balqaabka ay halkan u yimaadeen iyo weliba sidoo kale sida dabkan u dhashay, isagoo ugu baaqay shacabka inay markaasi ka taxadaraan dabka korontadu ay dhaliso. Waxaan ahay shaqaalaha shirkadda tabarta Soomaaliyeed Nexom. Waxaanu maanta usoo gurmanay meeshan oo cillad koronto ay ka dhacday oo dabqabsaday. Tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadno oo shaqaalaha waxaan ahaa ninka ugu soo horreeyey, dabkii baan jaray marka koowaad. Mar labaad markii la bilaabay meesha dubintii iyo in dabka la seexiyo, waxaan ahayn tiimka ugu horreeyey oo ka qayb qaatay dubinta korontada iyo waxaan ka wadaa dabka meesha qabsaday. Calcumuum hadda hawsha weli waa socotaa, weli dhinacyo badan oo hadda oo guban ayaa jira, waa u geli weynay. Marka hadda shaqadu si fiican ayay u socotaa. Marka insha allah ilaahay waxaan ku rajaynayaa halkaa ku baabaaday ummaddii lahayd in ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Aad baa u mahadsan tihiin qaybta saxaafadda, ka qayb qaatayaasha, askarta, dadkii. Waxa ugu hawsha ugu badan oo maanta la qabta waxay ahayd in dadkii dadweyne iyo shacab iyadoo aan loo kala harin in meeshaas dhinac walba oo irdo badan loo sameeyo, dhul badan cagafcagafi ay ka jabiyeen, in dhinac walba dhinacyo badan laga galo oo si meeshaas ummadda hantideeda loo badbaadiyo. Marka insha allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu intaa nooga dhigo, ilaahayna dadkaas uu u boogo dhayo oo dadkii meesha dad baa ku dhaawacmay, dad baa